waxaa wareerkii dunida iyo qisadkii tamayso jilayaal la soo xulay noo wada jilayaan. Jahwareerkii loo bogay ood ka jiifsan weydeen, asagoo jihaysano jadwal loo sameeyaan jaalayaal sinaayay afka juuqdayuu gabin. Kani waa horudhaca ka tarjumaya qaybtii 11aad ee jahwareer oo aad daawan doontaan Friday-da ama Jimcada soo socota. Samraabaasadkii hele sugitaankii wuu baxay. Daawasho wacan horudhaca 11-ka ballanteennuna waa maalinta Jimcaha ee inoogu soo fooleh. Jahwareer. Jahwareer. Maya gurigaan joogaa sinkii aasa sameynaa. Maxaa jira? Ani shalayso kuma soo wicin. Ani soo kuma dhihin saaxiibey. Alaabaan kuu soo dirsanayaay. Dahaba waxaan kuu soo dirsanayaay. Soo kuma dhihin. Adiga miyaa lagu furayaa? Noloshaada inta ka dhamma waa maya. What you mean well? Anything but the Icarus Mad, then I've gone out the mother. What if Ken had told the mother? Son of Putinia. Malaga, be the Antman Olankara. Wait. Sell Anta, they could not allow work. Well, I aren't Cassie, what are an ado Alec? Wahan, one immigration fraud. So, what then be wing? What then be ado wing? Hey, Wahalagaya, lack of Cassie in Interlahero. Dan in la celiyo wadankiina hadhow loo celiyo inta aan la xiro macna waqti badan uu xadnaado marka ma wax ku kursan inaan dhaaxay ka hadalo ilmaha dadka dhan maxaa dhalayd marka saaxiibey muxuu afriya aniga haysay just kaftana iska ahayd ma wax weyn iska kaftana ay iyo ma adiga xaaladaada aswaraytaa ka waran adigu oo daqiiqado yar ay xaflad dhan kugu timida ogaatay qofkay guriga kula nooshay walaa inta badan tiyoota kamri oo jeeda Soomaaliland degan meeshan nootan maxay iga soo wacaysaa beerka lagu dhufay waxaa iga daran dadkaygii asxaabtaydii reer Ohio weligay xaflad aad dhigtay saa waxa camal kama dhicin hooshan laba qabtay bagoo waa ku jiraa waa meelaysan tahay ee maxaa lagu beegareeyaa maxaa ka wadaa maxaa beesal u sii aad u jeedaa shaqeynu sabay xismi aan isweydiiyo aqoontay aba kula shaawa maxaa way dejiyo xogaa customer noo tahay you have to inaad qana you have to be respect you know war caruurtaada iyo caruur iyo laba buwaye noqo caafadaana ka laabo hortaada keele